Roobabkii guga ayaa waxa ay ka curteen inta badan deegaanada Galmudug iyo waliba deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuna teedsan xadka deegaanada. Xilli lagu guda jiray xaalad abaareed oo daran ayna kaashatay sixirbararka maciishada ee bulshadu aadka uga cabaadaysay iyo waliba colaadaha aadka u daran ee bulshada dhexdeeda ka jira ayaa roobabkii guga habeenimadii xalay ahayd waxa ay ka curteen inta badan deegaanada Galmudug iyo kuwa ku teedsan xadka deegaanka Soomaalida. Roobabkan ayaa inta badan deegaanada ay ka da'een ku ah kuwa qabowsin ah iyo weliba deegaano ay si fiican uga da'een. Dhanka kaleeto, waxaa jira deegaano uusan roobku ku horin sida caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeba. Deegaanada Galmudug ee uu roobku ka da'ay ayaa waxaa ka xusi karnaa oo ka mid ah degmada Cabudwa, Balanbale, Cadaado, Baxdo, Gurceel iyo weliba deegaano kale. Dhanka kaleeto, waxa uu roobku si culus uga da'ay deegaanada xadka ku teedsan ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkasto oo inta badan u badan deegaanada buuraha ah. Inkasto oo xiriirkoodu uu adag yahay, haddana wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in roob culus uu ka da'ay deegaanadaasi. 90% ayaa la sheegayaa inay wada qabowsadeen deegaanadaasi, iyadoona deegaano uu roobku ku culus yahayna uu jiro. Hase yeeshee, deegaanada uusan roobku ku da'in ayaa ah tuulooyin iyo weliba deegaano fara ku tirisa. Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, Radio Haya TV-ga Sooyaal, Cabdo.